Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee radio Daljir oo todobaadkiiba maanta oo kale aan idin soo gudbino barnaamijkan waxa idin la socodsiinaysa anigoo Fadma Degan Daahira soo gudbinta barnaamijka caafimaadka ee radio Daljir waxa idin sahashay National Hospital Boosaaso National waa isbitaal casri ah oo bixinaya adeegyo caafimaad oo fara badan. Fariintan maanta ee adiga iyo caafimaadkaaga waxaa idin sahlay National Hospital Boosaaso. Nolol caafimaad qabta inaad ku waarto waa waajib adiga ku yaala. Waxaana ay ka bilaabataa adoo naftaada daryeela. Daryeelna waxa ugu horeeya cunto tayo iyo nafaqo leh. Waxaa ku xiga biyaha, hadda waa biyo nadiif ah oo aad badsato oo ogow jirkaagu 70% waa biyo, haddaba marna yaysan biyuhu kugu yaraan. Intaas markii aad meel saarto caafimaadkaaga iyo korriimaha caafimaadka caruurtaada la kaasho National Hospital, kala tasho oo la kaasho dhakhaatiir takhasus leh oo diyaar kuula ah daryeel joogto ah markastana kuu heelan. Always care, always here. Fariintan maanta ee adiga iyo caafimaadkaaga waxaa idiin sahlay National Hospital Boosaaso. Barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa todobaadkan xanuunada ku dhaca dumarka, gaar ahaan hooyada uurka leh ee u diyaar garooba mar kale barnaamijka oo faahfaahsan. Hooyada uurka leh waxay martaa marxalado kala duwan oo caafimaad, waxaana muhiim ah xilliga uurka inay la socoto caafimaadkeeda lagana jawaabo hadba marxaladaha ay wajahayso hooyada uurka leh. Haddaba barnaamijka waxaa noogu martiya Doktoreysu Xamiida Axmed Xaaji Cumar oo ku takhasustay xanuunada dumarka, gaar ahaana xanuunada ku dhaca hooyada uurka leh, waxayna ka hawlgashaa National Hospital Boosaaso. Waxay sharxaysaa waxyaabaha muhiimka ah ee looga baahan yahay hooyada uurka leh inay qaadato. Faadmo, su-aasha ay weydiiso waa muhiim. Waxa waaye, horta marka ugu horeysa hooyada uurka leh ama gabadha markay uur isku aragto gabadha uurka leh, waxaa la rabaa in marka ugu horeysa ay dhakhtarka ay la xiriireyso. Adiga marka ugu horeysa kulligood gabdhaha badankood hadda uurka ama xanuun la soo gudboonaada inay ku dareento ama inay guri ku baarto, markay uurka isku ogaato waxaa la rabaa markay marayso 2 bilood meelahaasayto inay samayso in dhakhtar la xiriirto. 2 bilood waxaan u sameynaynaa markay gabadhii dhakhtarka ay la soo xiriirto waxaa loo sameynayaa computer ama ultrasound oo Soomaalida computer u taqaano, oo lagu hubinayo ilmihii meesha uu ku jiray, ilmihii inuu u nool yahay, hal cunug miyaa mise waa ka badan yihiin. Waxaa kaloo looga screen gareynaa hooyadii anemia ma leedahay, waxaan ka screen gareynaynaa hepatitis B ma leedahay, oo haddii ay leedahay ilmaha sidii ugu gudbi lahaa si looga taxadaro waqtiga dhalmada. Waxaan ogaanaynaa hooyadii syphilis ma leedahay, waxaan fiirinaynaa hooyadii dhiiggeeda noocu yahay iyo maxaa hayteen RH wax la dhaho baa jiro, ma negative ba mise waa positive. Taas waa markii koowaad ay nala soo xiriireyso, waa 2 bilood uurkeeda inuu ahaado. Haddii wax walba okay yihiin, hooyada daaweyn supplementation la dhaho caawiyaal abaa la siiya,
gurigeeda loo dira yaani uurkeeda markaas ala la socda maantana uurka aan ka hadleyno waa uurka aan khatarta lahayn uurki khatarta lahu ama la soo gudboonaad wax emergency ama dhiig ku imaado ama gabadha uu ay dhiig isku aragto waa ka gadisan yahay kan midkii oo caadiga ahaa aan ka hadleyna markaas kadib marka labaad ee hooyada dhaqtarka la soo xiriirtay oo u tagay waxa la rabaa boqoshada labaad inay ahaato markay 5 bilood gaarto boqoshada 5 bilood ah waxaan hooyada ku sameeyneena computer aan saareyna ama ultrasound ultrasound ka aan saareyno waxa waaye in ilmaha qaab ahaan samayskiisa ma dhameystiran yahay mise ma dhameystirno koritaankiisa ma fiican yahay biyo ku filan ma leeyahay placentada ama ibida meesha ay ku taalo meeshii loogu talagalay ma yahay hooyada waxa laga fiirinaa mar labaad dhiiggeeda la fiirinaya HB-ga dhiig la'aan ma jirtaa mise ma jirto sidaas bay iyadana uurkeeda duu okay yahay wax walba ay ku fiican yihiin iyadana mar labaad gurigeeda loogu diraya boqoshada saddexaad oo aan helayn hooyada waa inay markay 7 bilood noqoto markaas 7 bilood markay ay tahay waxaan fiirineynaa sokor ma leedahay sokorta uurka hooyoyinka dumarka waqtigaas bilaabato waxaan kaloo fiirineynaa dhiig la'aantii dhiigii hooyadii Rh negative ahayd waxaa lagu duraa irbad anti-D la dhaho ilmahaasi uu xafido waxaan ka ilooba 5 bilood waxaan sameeyneynaa waxaan ka baareynaa hooyada dhiig karka uurka 5 bilood buu ku bilowdaa 5 bilood buu ku bilowdaa 5 bilood hooyadii protein baa laga fiirinaa kaayadadii dhiig karka uurka laga fiirinaa 7 biloodna mar labaad waa ka fiirineynaa ma fahamtay marka boqoshooyinka saasi isu sii daba galayaan ilaa iyo 8 bilood lagu fiiriyo 32 isbuuc markay tahay ama 8 bilood iyadoo markaas computer la saaray kaleeto ibida lagu fiirinaayo iyo 36 isbuuc markay gaarto ama 9 bilood ay gasho dhalmadeeda la qorsheyn doono xanuunada ku iman kara hooyada markay uurka leedahay maxay yihiin waxaa jira xanuuno dhowr ah baa ku iman kara hooyada uurka leh waxa ugu waaweyn oo ugu khatarta badan oo ugu keena waxa waay xanuunka loo yaqaano preeclampsia oo isagana ka horeeyo pregnancy induced hypertension ama dhiig karka uurka oo xanuun preeclampsia la dhaho keenay kaasoo sii keenay eclampsia preeclampsia waxay kula duwan yihiin preeclampsia waa gabadhii oo bararta dhiigga karsan yahay kaayadeeda protein badan leedahay laakiin weli gabadhii qallal ku bilaabman ama carab cunid ku bilaabmin marka hadday bilowdo carab cunidaas iyo qallalkaasna waxay noqonaysaa eclampsia xanuunkaasi ta xanuunada aadka ugu badan oo ku dhaco gabdhaha ugubka ah baa ugu badan iyo haweenka ilmaha badan dhalay baa ku dhaca iyo xogaa dhaxaltooyina waa noqon kartaa qofkii hooyadeed ku dhacday iyadana qayb ahaan waa family history dhaxaltooy ma dhigi karno family history yacni qofkii hooyadeed ku dhacday iyadana waa lahaan kartaa ama walaasheed gabdhaha yaraanta uurka ku qaaday baa u badan ama gabdhaha weynaanta uurka ku qaaday labadaas qoloba riski bay ugu jiraan taasoo looga taxadiri kara in markii 5 bilood ay tahay gabadha dhiigga laga qaado HB-ga laga fiirinayo noo imaanaysa iyo kombyuutarka la saarayo lagu daro dhiigga oo laga cabiro iyo iyada oo la assess gareeyo guud ahaanteeda barar inuu jiro in kale kaayada laga qaadana laga fiiriyo protein inay leedahay in kale kaayadeedana laga fiiriyo haddii markaa dhiig karkii lagu bigareeyo booqashadaasayto aan ku aragna inay hooyada uurkale ay leedahay dhiigkar markaas daawada dhiigkarka lagu bilaabo la kontrolo iyadana booqashadeeda markaas ay ka baxdo low risk oo ay gasho high risk yacni aad taxadar badan la sameeyo iyo booqasho badan dhakhtarkii ee la yarto xanuunada kaleeto waa badan yihiin uurka sokorta jirto gestational diabetes mellitus taasoo isagana dhibaatooyin badan keeno haddii aan la kontrolin ilmihiyo si xaddaafa u koro ilmihiyo hooyada goortuu dhalanayo dhibaato badan ay la kulanto ama ilmihii uu ku dhex meydo iyada ilma meyda lagu qala ama isugo u imaado ama ilmaha xataa dhalashada ee trauma ku gaarto dhib ku gaaro yacni neerfaha qoorta ay wax ka gaaraan oo hadhow ilmo uu handkaaba uu dhasho ama mucaaqa uu noqdo waxyaalaha xanuunadu waa badan yihiin dhiig la-aan baa ka mid oo aada waddankeena faraha kulul ugu hayso yacni iyadoo taasoo keeni karta uurka markii hooyada umusho inay dhiig baxdo oo dhiig baxay ku dhimato ama ay dhib weyn ku gaarto waxaa jiro xanuunada foosha oo waqtigeeda aan la gaarin preterm labor wax la dhahoba hooyada ku imaan karo xanuuno badan xanuunada kalena de dadkay kala siman tahay malaariyadii nemoniyadii bronchitiskii chest infection waxaas dhan xabadka infection ka galo ama nemonia pneumoniada ama waxyaalaha kaleeto oo dhiig wax walba xanuun kasta oo ku dhaco qof aan uur lahayn hooyada wuu ku dhici karaa kuwa u gaarka markii laga reebo hooyada markii ay gasho 7 bilood dhakhtar ma ku noqon kartaa maxayse uga baahan tahay ha
todoba bilood hooyada markay gaarto waxa la rabaa in ay dhaqtarka ay ku laabato markii 5 bilood kadib markaas booqashadaas waxaan u sameeyneynaa in haytan screening oo laga screen gareynayo GDM sukorta gestational diabetes mellitus sukorta uurka dhiig la'aan baa laga screen gareynaa hadii dhiiggeeda negative yahay anti-D daawo la dhaha la siiyaa talaalka tetanuska baan bilaawnaa dooskiisa koowaad talaalka tetanuska laba doos buule dooskiisa koowaad ee tetanada waxaa lagu dhuftaa 28 isbuuc kadib kan labaad 34 isbuuc markay tahay ma fahmtay ilaa 32 isbuuc marka booqashadaas labaad booqashada 7 bilood hadana waxaan kala ku fiirinaa hadii placentadeeda hooyada ay ku hoosiso 5 bilood ibida ay ku hoosiso mar labaad waa ku hubinaa inuu ku baaqay booqashada taas wixigtana waxay noqonaysaa markuu 8 bilood dhameynayo taas oo aan iyadana mar labaad ibida ku fiirino iyo ilmaha xaalkiisa guud ahaan koritaankiisa say tahay biyaha ma fiican yihiin placentada xaalkeeda waxa dhan inaan ku eegno ibida xaalkeeda baan ka wadaa placentada ma fahmin tan ugu sii xigtana waa 36 isbuuc markii gaar 9 ee gashay markaas hooyada ilmaha ma toosan yahay baan fiirinayna ilmaha duu toosan yahay caadi ma u dhali kartaa qiyaastiisa okay ma tahay biyo ku filan ma leeyahay waqtiga la filayo dhalmada waa isla xisaabinayna anagu computerki ugu horeeyay kasoo xisaabinayno iyo wixii hooyada kasta ee dhinaa ama ku siyaadsanaa in laga habeeyo oo ay dib ay wada caafimaad ahaan marka ay hooyada 9 bilood gasho sidee isugu diyaarin kartaa in dhalmada maxayse yihiin dhibaatada la soo gudboonaan karta horta dhalmada in loo diyaar garoobo waa arin aad u muhiim ah waa arin aan ku boorineyno aanu ku baraarujineyno kulli gabdhaha uurka leh oo dhan ma aha dhalmada in arin oo yaani sidii dadka ee badan ee ku shakiyaan ee dhahaan wallahi hooyadii 10 bay guriga ku dhashay ama aniga ayeeyday intaas ay dhashay ma aha xaalku waxa la rabaa in hooyada uurka leh ama gabadha uurka leh ee u diyaar garoodo dhalmada waxay sameynaysaa awal shay in dhakhtarku ogaado ilmahan hooyooyin badan waxa arkay ama gabdho badan oo fooshi markay ku bilaabato ilmihii inuu qalloocan yahay isagoo ninkii wax badan furmay in la ogaado ilmihii gudban yahay oo qalliin degdeg ah qalliinka degdega ah hooyo wuxuu kugu keeni karaa ama gabaray wuxuu kugu keeni karaa dhibaato aad u fara badan madan kan la qorsheeyay taas baa ku dhaanta masalan ilmo gudban haddaa haysatid oo ilmi uu kuu gudban yahay waa wax laisla ogyahay in uu ilmahaasayta ku soo marin marka gabadha uur kale waxaa laga rabaa inayn sugin fool inay ku bilaabato ilmihiiyo ku gudban leanno dhibaatada ilmaha iyo iyada gaaraysabaa uga badan waqtigeeda sadkeeda waa lasoo tirinayay kombyuutaraa la saarayay waa lalasoo socday xaalkeeda dhakhtar bay ku xirnayd taariikhda dhalmada in laisla qorsheeyay sida adduunka o dhan ka dhacda ilmaha waa gudban yahay caadi uma dhalan karo taariikh heblaaya waa la iqalaaya iyadana ay soo diyaar garoodo oo la qalo gabadhii kaleeto ilmaheeda uu toosan yahay ilmaheeda toosan in markaasayta oo kaleeto biyaha ma fiican yihiin waa fiican yahay wax dhiba ma jiro miskaha hooyada la fiirinayaa okay ma yihiin haddii miskahaaga la arkay inay yar yihiin oo aadan ilmahan dhali karin fadlan ha foolan micno ma samaynayso inaa inta foolatid lagu riixo maanta oo dhan aad rafaadaysid oo hadhow haddana lagu qalo qalliinka mar labaad aan ku celinayaa qalliinka ee hooyada marto iyadoo foolanayso oo fool adag martay waa ka adag yahay oo waa ka dhaawac badan yahay jirka waa uga dhaawac badan yahay midka loo qorsheeyay oo ninka oo degan la qalay leanno kaadi haysta iyo ninka labadoo barar ma gelin markaasayto waxyaalaha kaleeto aan rabay inaan u sheego waxa waaye dhiig la'aan xoog labaa dalka ka jirto khaasatan gabdhaha ma danayaan dhiiggooda mid walba marka aad tiraadid h b gaaga aad buu u yaray waxay ku dhahay war anakii horeba 5 baan ku dhalay dhibaatooyin badan baa taas ka imaan karto dhiig bax baa ka imaan karo aan la tacaali karin hadduu dhiig baxaas hooyada ku imaado hooyooyin badan baa naftooda ku waayay marka waxaa la rabaa dhalmada in loo diyaar garoobo waa qayb ka mid ah in hooyada dhiiggeeda la dhiso ilaa iyo uurka intay lahayd oo dhan si uurka taxadar looga sameeyo haddii wax infection jiro in la daaweeyo haddii hooyada ibida hoosayso masalan hooyo ibi hoosayso oo og 9 bilood dhan inay ibi hoosayso oo dhiig ka socday aa fool sugayso fool ha sugin gabaray fool ha sugin mar haddii ibidaada ee hoosaysa aad og tahay oo dhiig kaa socsocday oo dhan ma aha uma baahna inay gabadhaasayta ay sugto maxaytan fool waxay u baahan tahay inay wakhti qorshaysan uu dhakhtarkeeda u qorsheeyey in la qalo because foosha inaad ku gashid oo ibida ay furanto wakhti habeenaa geli kartaa wakhti emergensiga asaas u available ahayn baa geli kartaa dhiig badan hadduu kaa baxo dhiiggaas ilmuhu wax yeeli karaa adigu wax ku yeeli karaa micnaheed waxa waa dad baajiro khaas ah oo loo qorsheeyo qalliin qorshaysan annagana sistemka soomaaliya hadda waa nagu yaryahay sistemka ah qalliinka la qorsheeyey oo qo dadyaalaha dhan oo laisla ogyahay gabdhayaasha dhan oo laisla ogyahay inayan geli karin fool sida ibidaada hoosayso ilmahaagu waa gudban yahay miskahaagu waa yar yihiin fool ha sugin taariikhdada markii sadka dhammaado ha lagu qalo
وحربينها كويدي سؤالك لو كجرت فوشة فوشة دو مركو حلقو بفتا إربد ليرا دو كل ليسود مركا إربد كل ليسودا ودو مدى عالم كانو حلقو بفتا إربد فوشة قبوتيسا مركا تاس واحد باتا مكو سامين كرتاو إذا ما يفيري فوشة إربد فوشة كل ليسا إربد فوشة قبوتيسا لبدا بو على با إربدود وأدون كان لغا استعمالو عالم كصومالي نعان كاستعمالو سببتونا وحا اي تهميد والبوحي لذا indications وحيالة وخاصة وقت وخاصة أول استعمالو iyo counter indications wax ka soo horjeeda isticmaalka sidoo ha hadda mesela gabadhan for indication yani inaan isticmaalo fool kululeysu waxay u baahan tahay in hooyada xaaladeeda la fiiriyo la assess garee hooyada foolaneysu waxa laga rabaa 10 daqiiqo inay hesho 3 nambar ilaa 5 nambar oo midkiiba uu soconaa ilaa 4-5 daqiiqo 4 daqiiqo ugu badnaan ma fahmaysa haddii hooyadii ay helayso mesela 7 nambar 10 daqiiqo macnaheedu waxa way nambarkeedu waa ziyado fooshada aad ay u adag tahay waa in qaboojiso lagu dhuftaa oo la dajiya haddii ka waran hooyadii ay 6 cm hada furan tahay 4 saac kadib baa weesitaysay 6 cm baa furan biyihii baa ka dilacay 2 saac kadib baa hadana weesitaysay weli 6 kale bay furan tahay hooyadaas waxay u baahan tahay fool kululeyso marka fool kululeysi iyo fool qaboojiso waa laba qalab isticmaalo laakiin farriin aan u faraayo hooyooyinka guriyaha dadka ku dhaliya traditional birth attendant dadka loo yaqaan oo ah umulisa dhaqameed waxaan idin faraya ha ku dhufanina oxytocin ka faleebada folkululeysa irbada folkululeysada ah iyadoo aan aidnan dilute grain yaani faleeba aan lagu qasin murqa looga dhufta murqa uga dhufanina murqa kaliya waxa uga dhufan kartaan markuu ilmaha hooyada ka soo baxo hadaa isticmaalaysid faleebada folkululeyska fadlan biyo ku qas faleeba ku qas 10 dhibic ka bilaaw kadibna tartiib u dheereer arintu waa arin muhiim ah min qarax bay keentaa hadii kale ta folkululeysada oo xadaaf loo isticmaalo waxyaalaha kale aan kala hadlayo waxa waaye traditional birth attendants ama umala dhaqameedka in gabdhaha foolanayo aan la riixin oo aan loo bixin kun gabar baa arkaysa oo ku dhahaysa aniga 10 naag baa ii baxday please taas ma caawinayso makaanko meeshiisa ka soo dhaqaaqa kaliya keenaysa gabar walba oo foolanaysa dhagahaaga fur yaan lagu riixin yaan dusha lagaaga bixin leanno minkaaga baa la soo baxay ilmaha hadhow goorta ilmihii dhasha minkii hoos ka soo dabacsan bay dareemaysa gabadhii ma fahamtay waxay ku imaanay isbitaalka idoo ku dhahayso marka istijoona waxbaan taabanay waa minkii booskiis ka soo dhaqaaqay marka ilmaha in lagu riixo oo halka cadaadis laga saaro beerka ah looma baahna mana la ogola waana arin qalad ah in la sameeyo fool kululeysana murqaha ku dhufan gabadhii ilmaha ku dhex jiro leanno min qarax bay keenaysaa si taxadar leh u isticmaal dhegaystayaal wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii caafimaadka ee raadiyo Daljir fariintan maanta ee adiga iyo caafimaadkaaga waxaa idiin sahlay National Hospital Bosaaso nolol caafimaad qabta inaad ku waarto waa waajib adiga ku yaala waxaana ay ka bilaabataa adoo naftaada daryeela daryeelna waxaa ugu horeeya cunto tayo iyo nafaqo leh waxaa ku xiga biyaha hadda waa biyo nadiif ah oo aad badsato oo ogow jirkaagu 70% waa biyo haddaba marna yaysan biyuhu kugu yaraan intaas markii aad meel saarto caafimaadkaaga iyo korriimaha caafimaadka caruurtaada la kaasho National Hospital kala tasho oo la kaasho dhakhaatiir takhasus leh oo diyaar kuula ah daryeel joogta ah mar kastana kuu heelan always care always here fariintan maanta ee adiga iyo caafimaadkaaga waxaa idiin sahlay National Hospital Bosaaso wahagaag waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka waxaan dib ugu noqonayaa doktoraysada ee doktoraysoo ay su'aashaan ku weydiinayo waxay tahay maxaad kula talin lahayd hooyooyinka Soomaaliyeed ee waxa jira hooyooyin badan oo baadiya ku umula ay kuwa guryaha ku umula ay kuwa kaleeto ee marka maxaad kula talin lahayd hooyooyinka Soomaaliyeed ee markaas uurka leh ee kulligood gabar kasto Soomaaliyeed ama baadiya joogto ama magaalo joogto iyo inta la shaqeysaba sida gabdhaha ka umuliya fariin garaarabaa inaa u sheego oo ah waxaa jiro gabdho ku foosho meel miyi ah meel fog waxaa laga yaabaa qof xirfad caafimaad leh inuu la joogo oo foosho rabay inuu ilmaha ka dhaliyo kadib waxbaa si noqonaayo fooshi waa adkaatay ama ilmiya weynaada ama ma soo marin ama cilladdi jirtaba ha ahaatee gabadhii waxaa lagu qasbanaanaa in lasoo qaado meeshaas baadiyaha laga soo qaado safar dheer lasoo geliyo
marka waxaan rabaa in aan fariinta u sheego gabdhaha ka xanaaneeyo gabdhaha sayto foolanaayo in gabar walba oo la soo qaaday intaan la soo qaadin kaadi haysta catheter laga soo gasho kaadi haysta catheter ha laga soo galiyo liannu kaadi haysta waa qarxi kartaa gabadha markay foolanayso cases badan oo aan yareyno waa aragnay isbitaaladana waa ku aragnaa waana la keenaa cases badan oo gabadhii minki fistula soo sameeyay wax la dhaw duleel soo yeeshay kaadi haysta baan ka wada because waxa waa markii safarka dhareeyso galiis madaxa ilmaha oo ku xabisan kaadidii oo idii ka badatay iyadoo aan kaad shikirin meel kaadi soo marta lahayn marka saa darteed waxa iimaaneys in kaadi haysta duleeshanto marka gabdhaha catheter ha la soo galiyo meelaha fog laga soo qaaday oo foosha ku adkaatay midda labaad gabdhaha meelaha fog ku dhalay ama gabdhaha guryaha ku dhalay fadlan WHO criteria bay leedahay qaanuun bay leedahay lagu maamulo hoosha dhiigbaxa ah yacni si looga taxadaro waxaa ka mid ah in marka ugu horeyso ibida marka ilmaha hooyada marka ilmaha madaxiisa saa usoo dhasho garabka koowaad uu dhasho in hooyadii maxaahayteen la sameeyo dhiigjoojin lagu dhufto oxytocin haddii muruqa lagaga dhufto 5 unit ama xididka haddii looga dhufanayo la qalay C-sectionna 10 unit looga dhufto kadib markaasayto waxaa la rabaa in hooyadii ibida si kontrolan looga soo saaro oo si maamusan oo ilaalisan oo lasoo si tartiiba loo soo jiiday laga soo saaro haddii dhiigbax imaado in masaaj la sameeyo la masaajeeyo minka oo kor laga masaajeeyo ama haddii gacan kale loo baahan yahay in hoos laga geliyo in la yareeyo gacan maynta ilaa wixii laga fursan waayo qaab bayna leedahay haddii minka ibida ay ku dhagto oo kale gacanta looga soo saaray qoftas waa in la suuxiyaa waa in dhakhtar heshaa waa in iyadoo aan soo jeeda minka aan gacanta la gelin fadlan waxaa arkaysaa dumar badan oo ku dhahay gacantiiba minka layga geliyo laygu soo nadiifiyo dhibaatooyin badan bay leedahay infection badan bay gelinaysaa ma fahamtay haddii walaabudda ay tahay qolka qalliinka dhexdiisa dhakhtar qalabaysan oo u diyaarsan antiseptic measures dhan marka uu maray min glafis qalab wada diyaarsan in lagu sameeyo arrintaasayto taasna wixii ay aragto haddii ay qofki inuu dhiig baxayo soo gufee minka yacni packages badan yacni waxaan ka wadaa package yacni backing u samee backing waxaan ka wadaa in la gufeeyey faashado la geliyo minkii faashadahan hal la tiriyo ha tirsanaadaan haddaa 30 faashado hal u kala socdo gelisid mid baa lagu iloobi karaa laga tagaa hadhow gabadhii infection bay ku keenay faashadaha waxaan sameynaa midba midda kalaan ku xirnaa kabacdi waa tirnaa 10 faashadan gelinay waa tirsan tahay kadib markii bahalkii minka gudihiisa la geliyo dhiig bax siday u joojiso irbada dhiig joojinta ku bahalkaysay adoo dhiig ku soo xiray ama faleebo ku soo xiray gabadhex laba kaanula ku xir labada dhinac isbitaal u soo qaad haddii ay miyi tahay meesha ugu dhow aad geyn kartid oo gargaar degdeg geyn kartid intaa dhiig ka heli kartid faleebooyinka kuwad faleboyink glucose ha ku xirin normal saline ama ringer lactate ku xir dadkii caafimaadka way fahmayaan faleboyinka aan ka hadlay marka waxyaalahaas gargaarka degdega ah loo sameeyo catheter la geliyo waxyaalaha dhan oxygen hadaa helis oxygen si dhinac bidix hooyada ha loo seexiyo waxyaalaha dhan in laga taxadar insha Allah aadin ka mudan guud ahaan barnaamijkii caafimaadka ee radio daljir waa naga inta barnaamijka waxa iska kaashaday soo saaristiisa radio daljir iyo national hospital boosaaso waxna naga dhageysanayseen dhammaan xarumaha daljir ee soomaaliya iyo bartaan internetka ku leenahay radio daljir.com barnaamijka waxa idin la socodsiinayay anigu waa faadma degan daahir intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono todobaadka dambe waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo Oh, God.